eegta ka soo baxday qasriga madaxtooyaha Somaliland oo nuqul kamid soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Star iyo waxa uu dhignay madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Moosa Bihi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne waxa xafiisku fidiyay maxaabiista dambiyada fudud ku xukumanay xabsiga dalka ku xiran waxaana uu dhignay wareegtada madaxweynuhu sida tan wareegtay madaxweyne xafiis markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 9aad xubintiisa 5aad markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149 markaan tixgeliyo warbixinta teliska gudaha ciidanka asluubta kuna taariikhaysan 5 April 2021 markaan arkay soo jeedinta xafiiska xiraaliyaha guud ee qaranka kuna taariikhaysan 6 April 2021 markaan la tashaday hay'adda ay khusayso waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan xafiiskooda fidiyo bilashada bisha barakaysan rabadan awgeed maxaabiista dambiyada fudud ku xukumeynay xabsiga dalka ku xiran oo tiradoodu dhan tahay 484 maxbuus xafiiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya sida ku xusan qodobka 29aad ee xeerka ciqaabta guud waxa xafiiskan filanaya xafiiska xiraaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista ee halkan ku xusan ee halkan ku lifaaqan على محله وريتدني واحد كوسي هنا بدح ويناس Somaliland Moosa Bihi Cabdi وعم صدلها تلفزيون كمان ده حبنا نستار هرجيسا.